Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Injineer Ciise Axmed Yuusuf ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay mas-uuliyadii hay'adda waxqabadka minada iyo walxaha qarxay ee ISMAG oo maanta laga bilaabo ka mid noqon doonta wax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga kadib markii wasaaraddaasi ay kaga mid noqotay xeer nidaamiyihii dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo saaray. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta hay'addaasi waxaa goobjoog ka ahaa dhammaanba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay'addaasi, waxaana ugu horreyn madashaasi hadallo kooban oo ku saabsan waxqabadkii hay'adda iyo shaqadii ay qaranka u haysay iyo ahmiyadda ay leedahay halkaasi ka soo jeediyey Dr. Axmed Cali Maax, gudoomiyihii hay'adda ISMAGA. Marka ay hawsha dhammaystaan, waxa gala gruub uu hogaaminayo madaxa hawlgelinta Maxamed oo runtii soo eega coordinateskii area meelada ama baligoonba lagu dhahdo afkan meelada soo eegaya, dabeeto jeegaraynaya meesha. Haddii ay waafaqsan tahay xeerkii iyo nidaamkii miinada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland u degsanaydna, waxaa la siiyaa hanoola certificate. Dhulka haddii uu yahay dhul beereedna waxaa lagu celiyaa ciddii lahay. Haddii uu yahay dhul dee iskuul ahay ama xerada letirana taa waxaan dib ugu celinaa dowladda. Marka halkaa kaga soo baxo arrinkaa, waxyaabaha kaloo qabanna waxaa ka mid ah monthly coordination meeting bil walba shir baanu qabanaa oo aan isku xog wareysano hay-adaha miinada. Wixii bishaa dhacay, inta accident dhacday, wixii wax laga qaban karayo, lesson learned, maxaa wiigii hore inoo qabsoomay, maxaa bishii hore inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomi waayey, waxyaaba badan baynu ka wada hadlaa. Haddaan in yar ku yara noqdo, ilaa 99-kii up to now waxaa dhacay 680 accident baa dhacay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf oo isagu madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay nidaamka shaqo iyo baahida loo qabo hay-addani iyo waxyaabaha ay ku soo kordhin doonto wasaaradda gaashaandhigga. Waxaanu ballan qaaday in sidaas iyo si ka wanaagsan ay shaqaaluhu shaqadooda u gudan doonaan. Hadalladii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka mid ahaa: wasaaradda gaashaandhigga waad ogtihiin oo xamaanaya, waa wasaarad weyn weeye, wasaarad miisaan culus ku leh dalka iyo dowlad xukuumaddaba. Ciidamada kala duwan oo dhan waa maxkamad mideysa, meel wasaarad mideysa, maxkamada ciidamada qalab militariga ay hoos yimaadaan, idinka iyo hadda hay-adaha kale lagu soo dirayna aad ka mid noqonaysaan. Marka ku bashaaraysta waxaad ku soo biirteen family weyn ballaaran ah, meeshii xukuumadda ugu miisaan cuslayd. Marka meel cilaa meedina ma waxaad ku soo biirteen, maa sharaf iyo cis iyo karaan baa idin siiyaatay. Taasna waynu kusoo dhoweynaynaa. Insha allah waxaanu rajaynaynaa khibradiina iyo waayo aragnimadiina iyo intaad agaasinigu ka dhawaajiyey inta waynu ku tumaynaa inaynu dib usii laba kacdayno 20-kaasa khibradda aad dhexlayseen inaynu ciddanba ugu baahay sheegeen aad qaranka kafaysaan baan rajaynaynaa insha allah. Xaruntan oo la aasaasay 1999-kii waa xarun ay ka howlgalaan dhammaanba hay-adaha minabaarista, isla markaasina hubisa dabagalka ku samaysa waxqabadkooda.